مرشح مدحوينها حسب عدالة دي دريال كاوعيد أقويهان جمال علي حسين أي سيادة قوغها اللي هذا لو مالين تشيلة كسوية دي قدوميها حسب قاسين جنر فيسل على الورابي أو شيق أي إناني جرين وحود دي داية إنو مركلة إسوسو تاقو مرشح نمد حسب قاسي يسيدو كلا إسعى سيلادة مرشح مدحوين حيقين لحسب قاسي عبد الرشيد حسن متان أو إسنا دوان إسكع السلي حلكا يسيدو كلا حب نمد قبيهان بحسب قاسي أقويهان جمال علي حسين وما تلها اللي قار كمي هذا الذي سوى حكم ذها هذا الله سكوه جوا وين وحي هايان حسب جوعد سيد قدوميه ويري حلو سمينا يا بيني دب على الله وتر تمية هسوى ولا عسوية هيان لا هاي حسب جوعد تر تنبو صاق علي طارشو صاق علي كل فردي يقول هذا هاي حسب جوعد واقاوي ورقدي قدوميه أي صحيح وحكو صعطها ورقدها سكوميش كقرن كيسو مالن waxay ku socotaa xeerareelaha guud ee qaranka Soomaaliland waxay ku socotaa gudida diiwaan gelinta ururada siyaasadda saxaafada soo gudbin go'aamada kalfadhiga golaha dhexe xisbiga cud waxaan ku saaxan gudoomiye engineer Faisal Cali Waraabe kalfadhigaasi xilligaasi la qabtay cud waxa laba qodobada ugu waaweyn lagu ansixiyay waa kuwan waxa la ansixiyay heshiiska labada garab xisbiga cud uu ku boobay ayaa lagu ansixiyay waxa kale lagu ansixiyay musharaxiinta madaxtooyada ku tartamaysa xisbiga oo halkaas ku cad oo qodobka labaad ee kalfadhiga saxaafaduna xor bay u tahay kalfadhi la galay oo golaha dhexe u fariistay oo sharci ah in haddana uu saxaafada ka yiraahdo gudoomiyuhu tartan baa loo gelinayaa waxba la qiimeynaya waa mid dalqaaf oo walaacsan gudoomiyuhu shucuudii xisbiga ayuu jabiyay laftirkiisu awooddiisana uu ka tallaabsaday gudoomiyuhu awood buu leeyahay awoodiisana maaha cid musharaxa noqonaysa iyo cid aan musharaxa noqonay xisbiga sharciga uu leeyahay xisbiga cod wuxuu kala qaybsaday hoggaanka xisbiga iyo musharaxiinta sidii aan ku heshiinay qayb baan anagu hoggaanka xisbiga ku lahayn sida mujaahid cali guray hogayaha guud iyo dad la mid ah ayaan ku lahayn musharaxiinta xisbigana gooni weeyaan gudoomiyaha xisbiga ayaa laga doonayaa inuu xisbiga dhiso ay u jeed gudoomiyaha xisbiga ayaa laga doonayaa inuu xisbiga dhiso maaha musharaxiinta musharaxiintu waxay leeyihiin xilli bay leeyihiin tartanka doorashada iyagu ay kaga qayb galaan laakiin musharaxiintu haddana inay la dhisaan gudoomiyaha xisbiga mar walba waa lagama maarmaan diyaar baanan nahay laakiin xisbigii ucud waxaad moodaa in goorta uu isaga dabay gudoomiyaha xisbiga uu dhaqaaqi kari laayay mar walbana uu saxaafadda la soo istaagayo hadallo isburinayo oo khalkhal ku abuuraya maxay ahayd ay taageerayaasha xisbiga waana ta sababtay in musharaxaygii cabdirashiid xasan matan ayaan saaxiibka ahayn inuu adkaysan waayo oo uu hal ka huleelo oo isagu yidhaahdo waraan uu adkaysan kari maayo oo iskaga tegi anu maanta halkan waxaan ka cadaynay anu meel la tegi maayo ninka ugu dambeeya tareenka ka kacaya aniga weeya inuu Faisal meesha ay iga tegi mooyaan ugu tegi maayo maanta taa horta ha ku biyacad ayaan leeyahay waa ta kuwaad weeya xisbiga uu tacabaan naga galay waxa weeyaan waa la ogay sida lagu soo saaray maalintan anagu Faisal u tagnay afar qof baa la joogay Faisal Cali Waraabe xafiiska ayaa nagu fadhiyay xisbigii cud sida u dhammaa geerigiisa wuxuu ku biiray xisbiga wadan xisbiga siiro baan ka soo dhisnay bilo gudahood baan intaasoo xafiisku waxa weeyaan in xisbigii la carqaldeeyo maaha lagta la jiida maaha maanta waxaa soo baxaya kulba hadallo iska wadaba oranaya annagu waxaan u aragnaa hadallada uu gudoomiyuhu ku hadlayo saddex sannadood buu musharaxii ugu yeelay wuxuu saddex sannadood ka hor u odhan waayey ilaa intaasoo sannadood odhan waayey xisbiga waa lagu tartamay maxaa keenay inuu maanta ku hadlo waxaa keenay anaa u sheegaya shacabka Soomaaliland waa burbur uu xisbiga qulmiya uu dabada ka wado oo gudoomiyahana loo adeegsan wiya soomaalidu waxay ku mahamaadaan hungurwadkii ma arko hunguri dadkii ma arko waa hungurigaas waa xisbiga ucud in loo arko in la burburiyo maha dumuraadeed in la burburiyo maha waan ognahay waxa jira waan la socdaa shacabka Soomaalilandna wuu ku wadaagsan yahay xisbiga kulmiyana hadduu saa isugu sheegay xisbiga ucud baa sidaa ku burburaya ku burburmaayo gudoomiyuhu wuxuu shalay khilaaf ma jiro taas waa mid xaqiiqda ka fog weyn gudoomiyuhu isaga khilaafka abuurayo mar walba hadallada iska daba meeraysanaya oo kolba ku hadlayo waa hadalla khilaaf abuuraya oo sharciyadda xisbiga jilinaya awoodihiisana ka tallaabsanaya.